بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إله بما الله سبحانه وتعالى نعم كفره بظن لي لو قلد استي نعم كاسو عينا سوكو بكريم، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. nimcooyinkii ilaahay nagu galadaystay haddayna isnidaahno tiriya ma tiri karayn, way fara badan. nimcada ugu weyn ilaahay uu na siiyey waa nimcada diinta weeyaan, nimcada diinta islaamka wax loo dhigaa ma jiro, waa wax ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. bishii ramadaan buu ilaahay na soo gaarsiiyey, waa nimco kale iyaduna. waxaynu kusoo gaadhnay caafimaad, waynu soonnay, waa nimco kale weyn iyadoo, waayo dad fara badan oo walaaladeena oo sanadadii hore soomay oo inala soomay ayaa maanta qaar badani aynay joogin ba adduunyadu ay ka tegeen, oo markaasi dhulka ka hooseeya. qaar badan oo kalena way soo gaadheen laakiin caafimaad darra ayay u diiday inay soomaan oo ay xanuunsanayaan. kainu ilaahay kusoo gaadhsiiya adiga adoo caafimaad qaba oo aad soontid, waa nimco kaloo weyn weeyaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay in lagu mahadnaqo. intaa kadib bishii ramadaan waxaynu soo galnay gebagabadeedii iyo aakhirkeedii iyo tobankii cisho markaasi u dambeeyey. tobankaa cisho ee bisha ramadaan ugu dambeeya waa toban aada iyo aada u fadli badan una wanaagsan. rasuulkeennuna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu aada iyo aada ugu dadaali jiray. waxa ay leedahay khasaais iyo waxyaabo gaara bay leedahay. waxay tii caaisha radiallahu canha rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe ramadaan waa dadaali jiray, maa laa yujtahidu fii gayrihi, maalmaha kale dadaal uuna dadaali jirin oo kale ayuu dadaali jiray. yacni dadaalkii uu iyo cibaadadii uu ku dadaali jiray ramadaanta bilowgeeda ayuu aakhirkeeda libilaabi jiray oo kasii badin jiray. waxay tiri idaa dakhala alcashr shadda mizara waaxyaa leylah wa ayqada ahlah. tobanka dambe ee ramadaan markuu soo galo shadda mizara guntigu adkaysan jiray, guntigu dheeshiiska ka dhigi jiray. qofku markuu hawo qabanay oo rabo si fiican u qabto marada ayuu dhexda ku xidhaa si uu hawshaas si wanaagsan ugu tafaruqo. waxay sheegay yidhaahdeen culimmadu waxaa loogala jeedaa dumarka ayuu ka dheeraanay. waaxyaalaynahu habeenkiisa waa nooleynay, habeenka nooleynta uu nooleynayo wuxuu ku nooleynayo cibaada iyo qiyaamu layl, habeenkii uu tukado iyo qur-aanka aqrintiisii iyo dikrigii iyo ducadii. anwaacda cibaadada ay leedahay ee kala duwan ayuu rasuulku ku camiray calayhi salaatu wasalaam. iskama soo jeedino, waxaa laga yaabaa inagu habeenkiina soo jeedno waxyaaba aan habooneyn bay nagu soo jeedo ama iska malaayacniba ah. laakiin isagu wuxuu kusoo jeeday calayhi salaatu wasalaam cibaadu kusoo jeeday. marka habeenkii buu nooleyay, muxuu ku nooleyay? cibaadu ku nooleyay. maruu tukado, maruu qur-aan akhriyo, maruu ilaahay ula munaajoodo, maruu ducaysto, maruu ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. marka anwaacda cibaadada ee leedii kala duwan baa lagu camiray, ee sadaqada lafteeda ay ka mid tahay qofku inuu sadaqadaysto. waaxyaa leylahu wa ayqada ahlahu, cibaadada naftiisu kugu kori jirine ehelkiisana waa toosan jiray calayhi salaatu wasalaam. si ay dadkii markaas ehelkiisuna cibaada uga qayb qaataan ayaa u iyadana waxa weeyaan uu dadku u toosinayay. rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu ictikaafay tobankaa dambe si cibaada ugu tafaruqo. masaajid ku galay kamuusa bixin tobankaa dambe, toban cisho ayuu masaajid dhex fadhiyay oo meel ka samaystay oo ku cibaadaysanay. wuxuu sharciyey ictikaafka, waxay ku tusanaysaa yani tobankaa inuu aada ugu dadaalay
dadaalku ku dadaalaya waxa weeye waxaa ku jira habeen khayr badan oo la yidhaahdo laylat lqadr. Wamaa adraaka maa laylat lqadr, laylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeen laylat lqadri la yidhaahdo oo khayr badan baa ku jira bisha ramadaan siiba tobanka dambe, markaasuu tobanka dambe ka raadiyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen barakaysan. Ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, qur-aanku waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Barakadu waxa weeyaan waa khayrka faraha badan la weyn. Qur-aankuna waa barakaysan yahay, habeenkaasina waa barakaysan yahay. Habeen baraka leh yuu ilaahay qur-aanka soo dejiyay. Waa habeen fadli badan weeyaan. Maxay ka fadli badan yahay? Khayru min alfi shahrin, kun bilood yuu ka wanaagsan yahay, uu ka fadli badan yahay. Camalkaad habeenkaa qabataa wuxuu doonaba ha ahaado, hadduu salaad yahay iyo haddii uu ducaa yahay, hadduu sadaqa yahay, wuxuu ka fadli badan yahay kun bilood camalkii aad qaban lahayd. Kun bilood waa cimriga qofka la siiyo oo kale wey, 80 sannadood iyo ziyaada culimadu ku sheegeen. Marka waa yacnii waa khayr aada u fara badan wey. Qofka habeenkaasi la kulma khayr oo dhan buu la kulma. Sidaad la kulmaysa marka waxaad kula kulmaysaa inaad habeenka tobanka dambe oo dhan aad camirtid, khayrkaad ku camirtid, udguntiga dhiishiskaga dhigtid, oo cibaadada aada aada la tinaadi, oo sheekada iyo howlaha adduunyada aada yaraysid, oo cibaado fara badan la tinaadi. Nooc doontaba ha ahaato, taasaa lagula kulmay. Welibana rasuulku wuxuu noo sheegay laylatulqadri inuu si gaara ugu sii jiro habeenada kala dhiman. Taxaraw laylatulqadr, habeenka laylatulqadri ku dadaal. waxaad ku dadaashiin habeenada witrida ah min cashri alawaakhir min ramadaan, tobanka dambe ramadaan ka mid. Marka habeenada tiradooda ka dhiman tahayna si aada loogu sii dadaalayo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, waa tirada kala dhiman weeyaan. Tirada iyadu shafciga ah iyadu lafteeda la seexan maayo. Dadka qaar ka mid waxaa laga yaabaa habeenka 21-aad si fiican buu usoo jeedaayo u camiraa, habeenka 22-aad uu iska seexanay, 23-kan uu camiraya, 24-kan uu seexanay, maya sidaa maaha. Waxa weeyaan dhammaan waa la wada camiray, laakiin waxaa si gaar loo sii camiraya tirada kala dhiman baa la sii camiraya. Marka khayr badan baa ku jira, maadaama tobankii dambe aynu soo galnay. Qofkii xag hore ka gaabiyey taqsiirka sameeyey, laga yaabo in cibaadooyinkii xagga hore ay ka yaraatay, tobanka dambe fadliga badan ayayna kaa tegin. Waad ku dadaashaa, khayr badan baana ku jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo habeenka laylatulqadriga, kuwa loo dambi dhaafan ilaahay uu naga yaro. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qaama laylatulqadri iimaanan waxtisaaban ghufira lahu maa taqadama min dambihi. Qofka habeenkaasi qiyaamu leyl la yimaada, isagoo ilaahay ajal ka weydiisanaya, dembigiisii hore oo dhan baa la dhaafay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ilaahay aan naga yaro inaynu ku dadaalno insha allahu tacaala. Intaasaynu kelmadeenu kusoo khatimaynaa. Wa sallallahu cala nabiyina Muxamed wa alihi wa saxbihi ajmaciin.